waan soo dhaweynayaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waa lagu dhib qabay arrinkaasi leysinka waa lagu dhib qabay dawladdii ugu horeysay ee banaanbixii si nabdoon oo ku dhacay si nabdoon uga jawaawday si nabdoon maarta anaga aan u qaado doono ka dhashay warka maqli marka umadna nin madaxweyne ah ee inuu maamulo laga rabo dhibaatada oo dareemi karo waa ogna waa la soconaa wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xalisay cabashooyinkii ay qabeen darawalada mooto bajaajta kuwaasi oo laba maalin ku banaanbaxay gudaha magaalada Muqdisho wasaaradda ayaa iyadu waxa ay jaangoysay qiimaha laga qaadayo darawalada mooto bajaajta marka la eego dhinaca leysinka qaadashadiisa cusboonaysiintiisa iyo marka darawalka uu ka dhumay leysinka iyo sidoo kale waxaa la kordhiyey muddada leysinka ku dhacay oo laga dhigay 5 sano ganaxa ayaa laga dhigay $5 oo markii hore ahaa konton ilaa iyo 20 inta u dhaxaysa darawaladan oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka shabeelle ayaa waxay u mahadceliyeen wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyaga oo sheegay in ay soo dhaweynayaan go'aanka wasaaraddu ay ku jaangoysay qiimaha leysinka waxaana ay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya uga mahadcelinayaan sida ay uga soo jawaabtay cabashadooda muddada labada maalin ah ay ku muujinayeen gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta shabeelle ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waan soo dhaweynayaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waa lagu dhib qabay arrinkaasi leysinka waa lagu dhib qabay laakiin alxamdulilah maamulkeena iyo dowladdeena haddii ay sameen anaga shacabka Soomaaliyeed aanahay zaa'id iyo zaa'id u soo dhaweynayna waxaan leeyahay bajaajle waxaan bareen dimuqraadiyadu waxay tahay way banaanbaxeen waxoodna waa la ofiyey anakana waxaa leenahay maamulka gobolka banaadir waa maasantiin wasaaradda gaadiidka waa maasantiin hawshiina wata anakana waa tegaynaa leysin waa doonanaynaa wixii cabasho ahna waxaa dowladda ka codsanaynaa meel looga soo hago waa inay helaa lambarra aan ka soo wacno waa inay noo sheegaan annaka waxaan nahay dad rayid ah dadka rayidkana dowladda ay u shaqaysaa annakana waa ku hoos noolnahay hoos noolashada aan ku hoos noolnahay waa inay u noona qirsatay maanta waxaan caddaatay inay dowladda annaka shaqayso yaa sida ay shaqada u soo istaageen sida guddoomiyaha gobolka wasiirka gaadiidka yabo iyo atiila idinka gobolka banaadir waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin dowladdu inta ay qabatay waa ku mahadsan tahay cabashadayna ay maqasho keliyaba ku mahadsan tahay waayo qofku hadduu ku og yahay yah annoo cabashadaada uu ka soo jawaabo waxba yuu ku qaban laakiin wuxuu yidhi qosolkaba hee loo galaa haddii ay hadalka oo madaxweynaha hadlaya horta uga hambalyaha insha allahu tacala ilaahayna la garab galo soomaali way iska dhib badan tahay waayo qaarka aan joogno aa ka tusaale qaadan kartaa adiga wariyaha waa arkaysaa waayo kaa dhashayaba warkaa maqli marka umadna nin madaxweyne ah ee inuu maamulo laga rabo dhibaatada oo dareemi karo waa ogna waa la soconaa caqabado badanaa taagan oo dowladdaana hortaagan dhagaxyo badanaa u yaallo unana waxaa bixina waa $100 nin maa dhiiggiisa huro u hayo wadada taagan oo wuxuu yahay oo dhadada noo taagan marka waxaan aan cabashadeeda kale ku dubsanaa dhalinyarada cabashada dadweynaha soo qaadaysa madaxweyne unuka arki mayno xafiiska inuu qalno madaxweyne dhibkaasaan ugu ahaa dhihi ma qarno warbaahinta cabashadayna soo gudbays waa inay tixgelin ay heshaa oo lala socdaa oo la ogeysiya sidaasaa aniga aan codsanaa codkay aan ku biirsanaa dowladdu waa maasan tahay wasiiradan say noogu shaqaysay oo kale wasaaradaha kale aan ka rabnaa waa soo dhaweynaa in dowladdu cabashadayna ay ka jawaabto waana ka sugaynay waana soo dhaweynaa hada markaan maqlaba saaka waxaan soo goostay dhalashada sugnaan anay leysinka dadku waxaan ahay dhaqaalada hooseeyo oo cabashada biryahan qabay waana soo dhaweynaa haddaan waxaan ka imaa dhalashada sugnaan marka waxaan rabaa inaan soo goosto hadii ilaahay yidhaaho cabashadayna waxay aaday leysinkii oo 300 iyo 250 laga dhigay iyo lacagtiyoonu haynoon gada weynay oo jidkiina askarinoo taagantayna leedahay buugga oo leysinka kale mamana haysano marka dhowr maalmood la qabtay waa wasxali marka hadda waa soo dhaweynaa marka si xornimaan ku aan marka ku marayna magaalada dowladdu waxa leenahay waa maasintii aan leenahay cabashadeena waa waxba ka qabateen bajaajleyda kale waxaan leeyahay ka faa'iidaysta maanta si xornimo leh leysin ku goostay magaalada ku mara shaar u dhumushaan ku jirnay dadka aniga ila mid oo dhaqaalo hoose waxaan leenahay dama warka waa gada karnaa tabartayna waaye ee halagato horta waa dowladdu waa soo dhaweynaynaa go'aanka ay qaadatay wasaaradda gaadiidka mootale haddaan nahay waa soo dhaweynaynaa ta aada u soo dhaweynaynaa jaangoynta ee wasaaradda gaadiidka ay jaangoysay lacagihii laga qaadi jiray oo aada ku tirada badnaa waa waxaan soo dhaweynayna waaye waana ku mahadsan yahay wasiirka gaashaan wasiirka gaadiidka
aad ugu maasan yahay kii gobolka banaadir iyo madaxweynaha oo noo suurtageliyay in waxa waaye la jaangooyo qiimaha hadda ay wasaaradda jaangooysay madaxweynaha marka ugu horeysa ugu mahadcelinaynaa oo cabashadeenni ka jawaabay danna jaangooyntana ee ku imaatay ka jawaabidda uu ka jawaabay madaxweynaha cabashadeenna maadaama aana dhallinyaro soomaaliyeed waxbartay waay waxbarteenna wax ku waayey doorbiday inay mootooyin ka shaqeeyaan ya maadaama ay nala dareen naqdeen waa uga mahadcelinaynaa madaxweynaha waxaa leenaha jiro joog waxa waaye waa nala damqatay waa markii ugu horreysay madaxweynaha soomaaliyeed uu dhallinyaro soomaaliyeed la damqado waa markii ugu horreysay wasaaradda gaadiid ee dhallinyaro soomaaliyeed u damqato waxaa leenahay dhallinyarada il gaara ku haaya dowladda go'aanka ay ka gaartay boqolkiiba boqol waan soo dhoweynaynaa aadayna u mahadsan tahay maadaama ay dowladdu baaqayna ay ka soo jawaawday si fiican ay ugu soo jawaawday annaga qof kastoo mootaaleyana waxaan ugu baaqi lahay saddex bilood gudahood inuu ku jarto sababtoo soddon kun oo qofoodaana dhannahay jaamis saxmadda hadda maantadaanoo soo maraayay saxmad weyna aaday maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 19 bisha 8aad ay ku beegan tahay waa saxmad sayidhiida iyo caafimaadka iyo meelihii la marayo dhan saxmad waayeen ilaa dowladdana waxaan ka codsanaynaa ilaa saddexdaas bilood dhammaantahayna waa wadan jaranaynaa in maaragtay haddana la kuu diidin ay ka warqabto boqolkiina boqol mootaaleyna waxaan ugu baaqi lahaa maalin kasta ina $5 aanba laga qaada xitaar wax weyn oo faa'iida kuma ahayn leysinka 5 sano waa anfac sanadkii waxay noqonaydaa $21 iyo bar inay kugu soo aada macnaha marka waxaan dhihi lahaa 5 sano waa fiican tahay waana meesha la rabo qof kastoo mooto wadana waxaa kula talinayaa kollaygii la qashqashi lahaa inuu leysinka jarto dowladdana waxaan ka codsanayaa saddexdaa bilood waa 3 bilood 9 casho weyaan 9 kaas cashaan ku jaranaynaa xitaar ganaxayna laga joojiyaan xitaar waa iska macquul way ku fiicnaa leh wasaaradda gaadiidka waxaa leeyahay hawshaas inaad qabateen waa ku sacantiin laakiin kor joogteen aa laydiga rabaa ilaa iyo hadda ka bacdiba sababtoo ah dowladda annaga ka shacab ahaan ka darawal bajaaj ahaan waan ka soo bixi doonaa sidii shaqada maaragtay ka soo bacday teed kale aan ka soo bixi doonaa sababtoo waan u sheego 3 bilood gudahood qof kastoo mooto wadaaho ha jarto leysikaas ha jarto aad iyo aad ayna u maasan tahay ka wasaarad ahaan hana ku dadaashaan dheelayn wasaaradda gaadiidka 190 waa mahadsan yihiin mar horaase laga rabay hadda cabashadeenni si fiican uga jawaabeen aad ayna u mahadsan yihiin baagadi ganaaxii oo la dhibay $5 laga dhigay iyo arrimihii kale ganaaxiniyo hw wuxuu ahaa 20 layska kaa xaraysanayo taraafikada marka kusoo qabato laakiin $195 hadday ka dhigeen waa soo dhaweyna waa mahadsan yihiin shantaas doolarna aad iyo aad waa u mahadcelinaa wasaaradda gaadiidka wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan madaxweynaha oo ugu horeeyo oo mahadcelina waana ku faraxsannahay in maaratahay dee cabashana dee annagoo awalba cid kale maana wa cabinina dowladdanada waa cabininay inay cabashadan wax ka qabato oo maaratahay lacagtii qiimo dhimis ballaaran ay ku samaysana aad iyo aad baan soo dhaweynna zakari axmed muuse t v-ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah